Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa soo gaaray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isla markaana ka soo degay madaarka diyaaradaha ee King Cabdulcaziz Airport ee magaalada Jidda, iyadoo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen qaybta VIP-da Ambassador Axmed Aadan Dagaal Axmed Safiina, wakiilka Soomaaliland ee magaalada Maka. Wasiir Dowlaha Madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Maxamed Muuse Abeys iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliland ee magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Safarkan ayaa waxaa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ku helinayay xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cige Blaag oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wafdigan ayaa noqonaya wafdigii ugu horreeyey ee ka socda Soomaaliland ee kasoo doga qaybta VIP-da ee mudaarka magaalada Jidda ee King Cabdulcaziz Airport. Safarkan ayaa ah mid ay ku gudanayaan waajibaadka cimrada, sidoo kale ay la kulmi doonaan qaar ka mid a madaxda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dhammaanba jaaliyadda Soomaaliland ee ku dhaqan gobollada dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cabdirsaaq Saaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Jidda.